ذلك مات إلى هاي وحيد في سوماليلاند طبعا البلد وبعثنا وهذا أمرنا ويتربينا وإياه كنت إذا كبر ما تعارض وتتوايا وحنقول فارنا بيزنس كمان براند سيدنا سوماليلاند شقايو الدكتور قال كم قبطان وحيا ما تأكلون جانيا وحمرنا الدولة وحيد عمرو تنسينا إنسان براند سيدنا أما لا يعمشتك حتى سيدنا بهرمه ويا واحد ولا ذلك أنا بعمل سوق مصري أنا الدولة الكل بعمشتك حتى يسوق حتى إلى بهرمه ثاني وايس عشاننا يقرأ وحنا عصرنا إلى نرجع سيد الأريانا سيد الشيء الدولة محكمة السنة داريالله فكروا الحوار كرتو دقارها أي مسجد الدولة يبقى كنا وقايس عشان الموضوع وذكر الموضوع تاسع الدولة أنت على تاسع وحنقول بيابيس أفريقيا يلا وياها وفرق أي يستدل كيسو مركز كورا وحنقولين كلي الله وكليا والآن جاء سؤال محمد يسا دولة دجاج الصومالية مدحوين يمكن كيلوتين يصير بيننا يسوي كعلم الشيء ومحمرينا ومتعيننا هرمت الرجال وحن آخر ويلنا وآخر أنتجينا سيارة القضاء أسوأ صارت مع طبعا بالفريق أبدا حولنا البرتين فريق قلت الشراب أولانا هي وحن كنت بالنا وأنفرنا استحقاقنا لمرض وحنزول ويننا استحقاق لنا عمرنا سودين بيننا سكولك بيننا سواء بيننا وراينا وحبيننا ويوسفنا حتى استعمال اليابان إلى ترحيل وحنزومالنا مقولكم وتاجريسا إلا فضيليون استحقاقها جناسيا لقنها عيارها تنولنا oo ay isku mid noqdaan oo sidii la sheegay xadka jijiga qabitaha goday hargeysa iyo qof qof soo dooray uu gaar ka ganacsan karo ayaa u jeedaa Soomaaliya inta kale bariyahan dalashada socotay ee horumarka sarraha dhammaa waxa ay isu qiyaasaynaa sida uu waajibay labada caasimadood Addis Ababa iyo Muqdisho Addis Ababa saddex sagaashii waxay qormaatay oo ay u taageereen madax bannaanida Itoobiya Muqdisho iyo dowladda waxay ka dagaalantay madax bannaanida Soomaaliya ee dowladda ku soo noqotay sanadkan sideed toogada ku jiro Addis Ababa waxay qaadeen tallaabo walaadii la xirtay Eritrea Itoobiya Prime Minister ka Zara Ethiopia oo isagu lagu soo tagaa Addis Ababa asmara oo uu ogolaado waxay ku barmayaan walaalaha oo ka bariyo ogolaadeen walaalayaal iskaashada Muqdisho dalka ka taliya laba police waxay qaadeen tallaabo Soomaaliland cirkan ku xidhayna oo ay soo gali karaan meesha Soomaaliland badan ku xidhayna oo barbar ciidamada iman karto oo markaan cirkan ku ka xidhay barigaan ka weeraraya oo daar gow ku siiyo inaan ka soo weeraray dhinaca bariga Soomaaliland waa laba caqli oo isgarab yaala ra'yiga sabay yaala iyo ka bulshada yaala waxaan leenahay anagu marba waxaan taageeray dhinaca wanaagsan ee xadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku xirsan tahay waa ka afgal ugu qaybiyay Talyaani Ingiriiski Faransiiski iyo Kenya iyo Ethiopia Afrika oo dhan sharcigaas waa ku qasriya caalamka anagu baanaan keenin كاميرا قد بكرو ما بدل كرو وح أفريقيا شيء عارف كل شيء وحرج على الصوماليين وسكبيلا ووحده وداكته سيد عارف كلام حلقوا قيبين إلا يسوي احترامه عند ولما وحى السنة سيئة هي مستقبل هذا السياسية وحي كلام ولا تنمنا لو ذاقوا وحنقول شيء إن ضد بدن وكذا عي عارف الصومال هذا يقصد الصومال بيديته حاشا لله صومال marka la yiraahdo Soomaali waa halka ugu horreeyay Soomaalida ku dhaadata ee islaamnimada ku dhaadata ee isticmaalka dagaalkiisii ka bilowday markaad ka sii bilowday ilaa daraawishta Maxamed Cabdullaahi Xasan waa Soomaaliland taariikhna waa Soomaaliland waa taariikh Soomaaliland leedahay
aad ku soo dambaysiiso kii waadada ee Sheekh Bashiir iyo raggiisa ay lahaayeen aad ku soo xigsiiso kii xisbiyada SNL iyo USB intaasoo dhan waa mid ay ka waraysan Soomaaliland shanta Soomaaliyeedna mid aanay halkan ku martigelin oo aanay wanaagiisa iyo waxtarkiisa jeclayn male dadkii awooyaasha iyo aabayaasha aad uga joogay annaguna wadadii baanu haynaa Soomaali jacaylka laakiin waxa la soo diraya Soomaali sidee ku midowsan wax qabsanaysa ilkeedu kan ka weeraraya ma tashakarti ma hadli karti adoon intaan bahay hadda Itaaliya tan maxaad sameynaysaa ayaa la ragay jooga ee wali bilaa ku marayna Soomaaliland weeraraya taana waxaan u tusaynaa in Soomaaliland u diyaar tahay Soomaali meel joogta ma nabad iyo waxooda qabsi iyo waxa ka dhaxeeya waxay soo tahay ee aana ahayn Soomaaliland diida balse diidaysa tala guracaan oo qorib caaladii Soomaaliland waa muqaddas bidibadu تيم مقدس كالله ويستعنا وحولانا ومقدس إلى كلام الشباب مركز الشيوخ هذه أدوات ما تنتهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.